wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa waxa uu ka warbixiyay safar dhawaan uu ku tagay waddanka Imaaraadka waxana wasiirku uu sheegay in dhawaan ay bilaabanayaan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda waa Puntland ee Garoowe iyo sidoo kale jaamacadda Maakhir ee magaalada Baran waxana sidoo kale wasiirku uu sheegay in meel fiican ay marayso dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso wariyaha Asad Siciid ayaa warkaasi inoo diyaariyay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland Xasan Xaaji Siciid oo la hadlay TV-ga dowladda Puntland ayaa ka warbixiyay safar uu ku tagay isutaga Imaaraadka Carabta oo lagu shaacanayay shirkadaha ku guuleystay dhismaha garoonka Garoowe iyo jaamacadda Maakhir Xasan Xaaji Siciid ayaa sheegay in garoonka Garoowe ayna dhisi doonto shirkad Turkiya halka jaamacadda Maakhirna ay dhisi doonto shirkad Masaari ah Imaaraadka Carabta arrinta ugu muhiimsan oo aan ugu tagnayna waxay ahayd mashruucii airborka Garoowe iyo jaamacadda Maakhir oo soo dhamaaday oo la bixinayay kontraadoodii labadii shirkadood ku guuleystay bisha soddonkeedii markii ahayd oo la isugu yimid wafdiyadii waxaa halka lagu saxiixay oo soo gabagabeeyay labadii kambani oo loo doortay inay ku guuleysteen kontraadii labada mashruuc garoonka waxaa ku guuleystay shirkad Turkiya oo la yiraahdo SMK oo ah shirkad caalami oo garoomo badan dhistay haddana meelo badan ka shaqeynaysa xataa Jabuuti daan inuu dhow shaqo ka wada waa kambaniyaas waa kambani Turkiya wuxuuna ka bilaabi doonaa shaqada bisha soo socota oo September bisha 9aad insha Allah bay iman doonaan halkan qalabkii iyo hawshii soo inta ka horeysana soo bilaabayaan shaqaduna inay horudhaceedii waqtiga bilowda la rajaynayaa kontraaduna waxa weeye muddo sanada inay ku dhameeyaan bisha dambe bishan Augustan Augustada dambe in mashruucu dhamaado oo garoonku inuu furmo insha Allah sidoo kale jaamacadda iyadana waa hal sano Augusta ilaa Augustada kale inuu noo dhamaado iyadana shirkad wadanka Masar laga leeyahay baa ku guuleysatay oo waa shirkad laga yaqaan eriyadatan oo ah shirkadii dhistay mashruucii macahadkii weynaa oo Hargeysa laga dhisay agoonta oo aad u qurux badan oo dadku aad u aamaneeyeen shirkadaas taasna ku guuleysatay jaamacadana iyada bilaabaysa isku waqti bay bilaabmayaan bisha September bisha 9aad bay bilaabmayaan waana muddo sanada heshiiskana halkaas lagu saxiixay intaas uu qoraya ha shirkado badan baa ka qayb galay ilaa 10 shirkadood baa markii hore ba tartan ka qayb galay laakiin wareegii hore afar baa soo haray afar iyo afar dabadeedna wareegii dambe qiimeyntii ugu dambeysay marka la sameeyey waxyaabo badan baa lagu qiimeynayay shirkadaha khibradooda aqoontooda mashaariicdii hore soo fuliyeen qiimaha ay tenderka gaareen waxyaabo badan marka la isku soo daro saasaa finalka lagu soo gaaray runtii way yaraayeen maba jirinba shirkada Soomaaliya hadda oo heerkaas oo mashruuc caalami qaadan kara ama qalabkii ma haystaan ama waxyaabo badan baa ka dhiman kulligood waxay u badnaayeen shirkada dibadda laga leeyahay ama Shiinaha ama Turkiga ama Carabta ama xataa Yurub Talyaani kuwa Mareykana xataa ku jiray markii la kala reebay garoonka afar bay soo haray jaamacaddan afar bay soo haray markii la sii kala reebay labadaas ku guuleystay garoon wuxuu noqon doonaa garoon caalami ah oo haddii sida inta diyaarada isticmaasha Soomaaliya ama inuu ka yimaado dibadda Ethiopia, Kenya, Djibouti, Imaaraadka kulli ku day karaan wax lama noqon doona sida Xamar iyo Hargeysa oo kale iyo haddii garoomadaas oo kale aad buu lama noqon doona wuxuu kaga duwanaanayaa ma jirto inta kasoo degtaa waa kasoo degaya garoonka Boosaaso ayaa isagu xoogaa ka duwan oo kuwa Soomaali hadda aad uga weyn oo diyaarada aan wali wadanka imanay iman karaan oo cargo iyo kuwa aad u culus iyo siyaada laakiin aan wali inoo iman laga yaabo inuu mustaqbalka yimaado laakiin garoonka Garoowe wax lama noqon doona kuwa Muqdisho iyo Hargeysa iyo hadda ee waddankeena oo ka dhisan oo lagu dego isku mid noqon doona caalamiga geesta kale wasiirka ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso dhismihiisa meel gabagabaha uu marayo waxaana uu tibaaxay in ay ka soo degi doonaan diyaaradaha caalamiga garoonka Boosaaso waa ogtihiin muddo hadar muddo socday qayb fiican meel fiican buu marayaa runtii waqti aynu ku talagalay ama shirkaduna wax ku dadaalaya inay ka gaarsiiyaan inuu noo furmo sanadka aakhirkiisa ilaa bisha 12-aad hadda jaygii iyo layaradii hore oo dhismuhu waa dhamaaday hadda waxay u gudbeen inay sibirkii iyo daamuurtii iyo la keeno ama ay qaybi ugu dambeeyey bilaabaan hadda sibirkii waa degaa ilaa shalay ilaa dora ilaa berito ilaa maanta wiigaan oo dhan marka madaxyadii iyo baarkinkii iyo meelii shubka laga dhigi lahaa ay wiigan ka shaqeynayaan kabacdina daamurti waa imaan doonta
marka sidii hadda hawliga ay ku wadaan ama sidii shirkad u shaqeynayaan waqtigii loogu talagalay bay ku socdaan waan rajaynaynaa inuu noo furmo insha Allah shaqaduna si fiican bay u socotaa wasaaradda dowladda hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland ayaa dadaal dheer ugu jirta dib u dhiska garoomada iyo dayactirkooda Asad Ciidad Puntland TV garow